Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay gudida ganacsatada ee waliba sida weyn isugu hawlay inay carwadani hirgasho oo ilaa iyo intii aan ku sugnayn carwadan oo maalintii afraad gashay aanu indhahaygu qabanayeen inaanu marnaba ka nasan sidii ugu adeegi lahaa bulshada gobolka Togdheer ay u fudaydi lahaayeen hawlihii ay u igmanaayeen. Mudane ku soo dhowow bal ka waran dareenkiina maadaama maalintii afraad ay tahay oo aad u adeegisaan qoraxdaasna aad u taagantihiin sida carwadan u hirgan lahayd qorshihiini maxaa idinka baxay? wallahi horta marka hore aad baan soo dhaweynayaa ugu mahadnaqayaa Sahan TV iyo bulshada groupkiinan teamkan shaqada weyn ka haya carwada iyo magaalada. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, waa dhowahay. Waxay ila tahay isha macallin bay dadku odhan jireen, aad iyo aad waxaa u muuqata in isbeddel weyni uu ka soo baxay carwadii, horumar badan ka soo baxay sidii aan la filayn. Waxaabay dadku hadda noo sheegayaan marka aan xoga badan raadinay kuwii Soomaaliland lagu qaban jiray inta maaragtay eriyadeennan ilaa Jabuuti ilaa jigjiga eriyada lagu qabto ilaa xagga xataa Soomaaliya marka la eego carwadii ugu saameynta badnayd ama ugu miisaanka badnayd ugu quruxda badnayd inay tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatayna. Waxaad aragtaa sida dadku buuqa u yihiin maalintii afraad inay ku jirna ayaa weli waxaa loo laayahay dadkii culays ku saarayeen shirkadii. Waxaad arkaysaa intii ay filayeen saddex laab afar laab inay marayaan ganacsigii marayo dadkii bulshada weli aad u danaynayso. Aad iyo aad bay si fiican ugu socotaa ilaa hadeer. Qurca way qarsanaysay baa leeyahay ganacsiga inta leeg iyo dhaqaalaha inta leeg ka waran ma qarsoonayn Burco. Dee qof aan qoran buu ka qarsoonaaya Burco. Markii xilligii hore ee Soomaaliya la joogayna magaalada saddexaad bay ahayd, maantana magaalada labaad ee Soomaaliland weeye. Marka dadka qaar baa waxyaalo kale iska wadaday laakiin ciddii ogeydna way ogeyd, ciddii aan ogeynina maanta u caddaatay. waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala xoogii habaa jirtay habtiina ka kacda magaalada ka duusho sida ay u bilaabantay horumarka iyo wax kastaba saa u socdaan bay u caddaanaysaa insha allah. Waana la ogeysiinaya umaddana way ogaanaysaa meel joogtaba. Xasan Xabdulle waa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee bacdlayaasha ee gobolka Togdheer oo wuxuu ku sugan yahay xarunta gudaha ee carwada. Bal ka waran mudane dareenkaaga. بسم الله الرحمن الرحيم درينك قاد ياد بو عن يهي قاد ياد بنو فرح صنهي وانا كو قنع صنهي رون هانتي سيدا وعن اوصع عن اسو شغادا قنع صد قنع صيقا عروضة سقالة دي قبل كتوك دي لوقف تي سندك قاد ياد بو نقو قنع صنهي قاد ياد بنو فرح صنهي برع هاي سبرتو عالم كنا هبرتو انا كنا نو ان سبرنو كنتي وانو دريمي نا درينك كم بو قنع يا سيا شقو سعطو مالنتي افراد ويهي maalinta afraanda runtii waxaad moodaa inay maalmo maanta ka dambaysaa uu soo kobcayo ganacsigu, dadku soo badanayaan meelo kaleoo gobolada ka baxsan Togdheer ka baxsan looga imaanayo, hadday tahay Laascarood, ay tahay Ceergaabo, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Boorame. Waxaan kaloo dhammaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa inaynu bilownay waddadii horumarka, waddadii isbarashada, waddadii ganacsiga oo aan hore laynu ku qiimeyn jiray maanta laynu ku qiimeeyey ganacsigan carwada sagaalaad ee Soomaaliland. marka waxaan aad iyo aad bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan Togdheer aan ugu baraarujinayaa mar haddaynu maanta noqonay number one aynu ka noqonay Soomaaliland oo aan hore laynu ku filayn inaynu dhaqaajinno waddada aynu hadda marnay, aad iyo aadna kor ugu sii kacno soona dhoweyna dhammaan gobollada kale Soomaaliland. waxaa beri aan socon jirtay xana waxaa Boorame oo aad iyo aad doonaysa inay cilibna ku qabato, laakiin maanta waxaan muujinay dareenkeenii inay Burco tahay caasimadda labaad ee Soomaaliland, horena u ahayd. waxaana aaminsanahay 2025-ka in Hargeysa loo soo raro Burco oo ay Burco noqoto caasimadda koowaad ee Soomaaliland insha allah bidnillaahi kariim. wayna ka muuqataa dareenkana, way ka muuqataa ummaddana, way ka muuqataa dadkana, way ka muuqataa carwooyinkii soo dhaweyntii iyo ganacsigana way ka muuqataa. waxaan odhan karaa Burco waa halbowlaha Soomaaliland, hadday tahay xoolaha nool, hadday tahay warshadaha, hadday tahay biyaha, hadday tahay dadka xadaaradda, hadday tahay goor istaagga Soomaaliland, meel walba Burco way ka dhaali tiran tahay. insha allah bidnillaahi kariim waxaana noqon doontaa caasimadda koowaad ee Soomaaliland. Hargeysana waa laga soo rari doonaa insha allah muddo dhow, halkan unbaa la isku imaan doonaa kusoo dhawaada gobolkii Togdheer oo aad moodo maanta inay tahay caasimadda Soomaaliland. maxamuud cabdiraxmaan xirsi, maxamuud fantastic, telefishinka caalamiga Sahan, gudaha carwada Burco.